mankey man qison ku qoray mankey man qison ku qoray mankey man qison ku qoray qalbi diqawiyo mankey man qison ku qoray mankey man qison ku qoray mankey man qison ku qoray qalbi diqawiyo qadarino nafla qaybsi inaan bido waxa tahay oo qalantee mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray qalbi diqawiyo mid qudhaydu raqmo lagu hubo qadarino nafla qaybsi inaan bido waxa tahay oo qalantee mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray qalbi diqawiyo saw jacaylan ku qabo qalado dhan kama jiro soo xusuusta qaarkeed kuma qutro xididada mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray qalbi diqawiyo soo jacaylan ku qabo qalado dhan kama jiro soo xusuusta qaarkeed kuma qutro xididada mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray qalbi diqawiyo qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray qalbi diqawiyo mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray qalbi diqawiyo qorqoranto qof ishaydu qabataad ugu arag qurxoontee mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray qalbi diqawiyo muga qotonka jooga dumar ugu qorqoranto qof ishaydu qabataad ugu arag qurxoontee mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray qalbi diqawiyo yarta qowlka hadalkiiyo runqarinka dhigatahay jacaylkiinu qiiriyo qosoliyo kawiinbe mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray qalbi diqawiyo ta qowlka hadalkiiyo runqarinka dhigatahay jacaylkiinu qiiriyo qosoliyo kawiinbe mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray mankey an qison ku qoray